kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idin kugu talagalnay maanta oo ah maalinnimo isniina waa barnaamijkan waa kii ugu horeeyay hadaba marka ugu horeysa aynu ku hormarno magaalada Gaza sida aad la socotaan magaalada Gaza wali waxaa ka soconaya duqeymo inkastoo saaki la sheegay xabad joojin hase ahaatee jasiira waxay leedahay Israa'iil iyo Hamas labaduba waxay yidhaahdeen wax ka jira ma jiraan xabad joojintaas oo waa la isgaraacayaa Israa'iilna duqeymihii wada sidoo kale duhurnimadii maanta iyaguna waxay si xun u duqeynayaan kooxaha Falastiiniinta magaalooyin kala duwan oo ku jiro eraboorka ku yaala duleedka caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv hadaba wararkii ugu dambeeyay Watay wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya magaalada Gaza Al Jazeera waxay leedahay waxaa saakay ka soo baxaya oo isniin ah warar aad u naxdin badan magaalada Gaza kuwaas oo sheegaya in kun qof oo shuhada ah ay ku hoos jiraan burburka guryihii ku soo dumay kadib markii weeraro culus lagu soo qaaday dhinaca diyaaradaha Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza wasaaradda arrimaha gudaha ee falastiiniyiinta magaalada Gaza ayaa maanta isniin ah sheegtay in ay soo socoto dhibaato weyn oo ka dhalan karta meydadka ku hoos jira burburka oo ay sheegtay arrin markaasi bini'aadanimo in loo baahan yahay in fursad loo helo si meydadkaasi looga soo saaro halka loona aaso waa kaas qabti ayaa la isku hayaa wax isu naxariisana lama arko Israa'iil shalay gelinkii dambe waxay u hanjabtay cisbitaalada qaar ka mid ah magaalada Gaza ku yaala waxay tiri waa in dadku ay ka tagaan cisbitaaladaas waxa ku dhuumanaya rag mas-uuliyiin ah laakiin way diideen falastiiniyiinta saaki xaaladdu aad bay u kacsatahay duqeymihii weli way iska socdaan dadkuna way la tacaalayaan noloshooda biyihii qaybo ka mid ah magaalada waa la soo daayaa la leeyahay inkastoo magaalada aysan wada gaarin laakiin koronto la'aan ayaa magaalada ka jirta waa tahay qaybtaas marka halka aynu kaga gudubno duqeymihii way socdaan wax xabad joojina la yiraa ma jiraan qabtaa la isku hayaa maxay sameeyeen marka saaka iyaguna kooxda xamaas garabkeeda militariga la yiraahdo kataa'ibul qasaam waa tahay waxay sheegtay kooxda la yiraahdo Cizaddiin Al-Qassam ee garabka militariga kooxda xarakada wax iska caabinta Islaamiga ee Hamas in duhurnimadii maanta ay oo isniin ahayd ay duqeyn u geysteen eraboorka la yiraahdo Ben Gurion kaasoo ku yaala duleedka caasimadda Tel Aviv iyagoo halkaa ku weeraray gantaalaha ay ridaan kooxaha Falastiiniyiinta kooxda Kataa'ibul Qassam ee garabkan ayaa waxay iyaduna sheegtay inay ka jawaabaysay oo ay jawaab u tahay arrintan dembiyada ay sheegtay Israa'iiliyiintu inay u geysanayaan dadka rayidka ah oo ay markaa duqeymaha ay ku wadaan dhinaca kale Al Jazeera waxay leedahay waxaa laga maqlayaa siiriga digniinta ah magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi Israa'iil waye marka wariyaashu waxay leeyihiin saakay nimankan muqaawamada Hamas waxay aad u weerareen eraboorka Tel Aviv Ben Gurion Allah Tel Aviv wax yar banaankeedu ku yaalaa eraboorka magaalada wax yar magaalada ka baxsan yahay saakay eraboorka iyo hareerihiisa nagta ka geliyeen sida jasiira wariyaasheedu ay ku soo waramayaan marka waxaa leeyahay maxay u soo weerareen saakay meelihii kale waxay xoogga saareen eraboorka eraboorka maxay ka soo dooneen eraboorka saaki waxaa ka degayay oo dib ugu laabtay Israa'iil wasiirkii arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa dib ugu laabanayay Tel Aviv si uu markaa wixii uu kala soo kulmay madaxda carbeed uu dib ugu la laabto Israa'iil iyo madaxda Mareykanka iyo reer galbeedka ee halkaa ku sugay marka nimankan waxay tusinayeen wasiirka arrimaha dibadda inay awood u leeyihiin meesha uu ka soo degayay inay joogaan ay soo weerari karaan fariin ay ahayd le
waxay sidoo kale fariintaasu wasiirku u diraayaa madaxweynaha Mareykanka oo isaguna la sheegay inuu qorsheynayo inuu yimaado Israa'iil. Marka wax waa meel nabdoon ma jirto waayo asxaabay, annaga ha nalalaayo, annagana wixii tabarteenna ah halkaa waa ku ridaynaa. Marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin waxa ay maanta weerarka u soo saareen, halkaa xoogga u saareen waxay ahayd inay arrintaas maaragtay wasiirka arrimaha dibadda tusaan waayahay. Howlihii diblomaasiyadda ayaa aada u soconaya. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa fursad uu u helay inuu waraysi dheer oo 30 daqiiqo soconaya ka qaado wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan markii uu booqday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wuxuu la kulmay wasiirka intuu joogay, boqorka amiirka waddanka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha waddankaas, sidoo kalena wuxuu ay is arkeen madaxda ururka Xamaas ee dhinaca siyaasadda Ismaaciil Haniya iyo rag kale oo Dooxa saldhig u ah. Marka Aljaziira iyadoo fursadda ka faa'iideysanaysa bay ninkan marka wareysatay. Marka su'aalo aada u adag ayay weydiisay runtii oo ku saabsan marxaladda gobolka uu marayo. Alcumuum marka lasoo koobo wareysigiisa, wuxuu muhiimaddiisu ay ahayd haddii ay joogsan weyso ama arrimaha diblomaasiyadda ee hadda socda waxba ka qaban waayaan xasuuqa Israa'iil ay weli ku waddo Gaza oo ilmaha iyo hooyooyinka ay ku laynayso, beritu wax kala isbedeli doonayo, gobolkan caadi ma ahaanayo. Marka alcumuum hadalladiisa oo dhan wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxay ahaayeen tahdiid, waxa la yiraahdo af-carabiga hanjabaad. Wuxuu sidoo kale toos ula hadlay shacabka falastiiniyiinta. Wuxuu yiri, waxaan idiin sheegayaa inaynan idinka maqnayn, hadday tahay diblomaasiyad iyo hadday tahay inaynu wax ka geysano badbaadadiina. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Maraykanka inuu joogo soo moogid, inuu Maraykanka maraakiib keensaday soo moogid, in Maraykanku ay yiraahdeen waxa aanu halkan u nimid Iiraan inay dagaalka soo gasho ayaan diidanahay, hadday soo aado waa kusoo aadaynaa soo moogid, wuu qosolay. Markaasi wuxuu yiri, Ameerikaan hadduu isku dayayo Israa'iil oo dhimatay oo boombala taagan ah inuu ilaaliyo, isagaa raaci doono, yiri jabaa kasoo gaari doona halkaas. Iyaduna jawaabtaas ayuu ka bixiyey. Marka waxyaabaha kaloo la weydiiyey aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah layn cas maxaa idiin ah, macnaha khad cas oo Israa'iil hadday ka gudubto aad toos dagaalka u galaysaan ma noo sheegi kartaa? Su'aasha marka wuu ka warwareegay, laakiin wariyuhu wuxuu u fahmay Xisbullah inay tahay, maadaama uu yiri jawaabaha waxaa laga bixin doonaa dhinaca muqaawamada ama kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka kula jira ayaa maaragtay bixin doona su'aalaha. Dib uu wariyaha u weydiiyey, wuxuu ku yiri ma waxaa ula jeedaa khadka cas waa Xisbullah? Waa la fahmi doonaa, yiri, qof walba isaga akhrisan doonaa. Macnaheeda marka waxaa loo sawiray Xisbullah hadday Israa'iil isku daydo toos inay u weerarto oo ay dagaal la gasho, annaga waa imaanaynaa waay. Midda kale wuxuu aada ugu celceliyey, wuxuu yiri waxaa khad cas noqon karaa waxa kan hadday sii socdaan xasuuqan ma ka aamusi doonto Iiraan. Hawsha iyaduna halkaas ayuu uga jawaabay. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey telefishinka Aljaziira uu sheegay inuu noqday telefishin xaqaaiqa dhabta ay dhibka lagu hayo dadka Falastiin soo saara. Marka wareysigaas 30 daqiiqo soconayay, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in Iiraan aanay aqbali karin waxa meesha ka socda, sidoo kalena Iiraan aanay waxba ka baqaynin Maraykan iyo maraakiibta uu keenayo. Waxaan ka baqayna maleydheen. Waxay sidoo kale ammaaneen Iiraaniyiinta kooxaha muqaawamada oo ay sheegeen inay wacdaro dhigeen 7 Oktoobar. Wuxuu yiri adduunyada waxaa la tusay nidaamka sahniyuniyadda, iyagu muxuu yiri annaga dowlad mau aqoonsanin Israa'iil, nidaamka sahniyuniyadda tabarta uu leeyahay
iyo waxa meesha lagu hayo wiilal yaryar oo xamaas la yiraahdo ayaa adduunyada tusuu dhah. Marka waxa kan haddii dad waaweyn ay isfara saaraan, macnaha waa lagu kala baxaa camal, saasuu ka wadaa. Marka saasuu yidhi. Marka wuxuu yidhi adduunyada markaasay aragtay nimanka kan inay meesha ay ku hayaan waxaan jirin. Su'aal kaloo muhiim ahayd oo su'aalaha ku jirtay waxay ahayd, waddamada adduunku waxa ay ku dadaalayaan in laba dowladood oo isbarbar yaala oo Falastiin dhinaca bari ee Qudus ay caasimad ka dhigato, kuwana dhinaca galbeed ee Qudus ay qaataan, halka masaajidka iyo howlihiisa iyo Falastiiniyiinta uu soo mari doono Masjidul Aqsa, arrintaas sidee u aragtiin? Ninkan marka wuxuu yidhi, annagu waxaan rabnaa dadka asalowga ah ee Qudus iyo Falastiin, dadka Falastiiniyiinta ee asalka ah, waxay isugu jiraan, uu yidhi, saddex Falastiiniyiin Caraba, dad Yuhuud ah oo meesha wax ka degana, iyo dad Kristan ah. Dadka marka asalka ah waxa ay ku heshiiyaanaan rabnaa, uu yidhi. Laakiin Yuhuuddan bannaanka laga keenay oo dhulka xoog lagu dejiyey waxba ma la weydiinayo taageen. Marka isaguna hadalkiisa intaasaan ku soo koobayaa, waraysi wuxuu ahaa aad muhiim u ah oo marxaladiisa ku soo aaday. Waayahay. Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale hadlay. Waxay yidhaahdeen, awal waxay sheegi jireen 150 qof dad ku dhow in ay Xamaas afduubatay. Maanta waxay si rasmiya u sheegeen in 199 qof ay noqdeen dadka Israa'iiliyiinta ee u gacan galay Xamaas. Arrintaa waxay ka soo aruriyeen ehelada dadka. Dabcan waxaa laga yaabaa ay leeyihiin warbaahinta in Xamaas dadka maxaabiista eheladooda ay la hadal siisay. Waa noolahay, waa la haystaa, waa noolahay. Marka wixii markii la isku xisaabiyey 199 qof ayay noqdeen. Weliba waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in intaa ay ka badan karaan oo dad kale weli ay maqan yihiin. Hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Midda kale, weli waxaa xiran macbarka la yiraahdo Rafax. Dadkii ajaanibka iyo dadkii baasaboorada haystay Masar waa u diiday. Qaaraa iska kala tegay. Haddaa iyo Aljaziira maraan fiirsanayay, qaaraa iskaga laabtay meelihii ka yimaadeen kadib markii Masar ay furuweysay. Masar waxay taagan tahay kuwan waa la fasaxaa, kuwaanna gargaarkana waa la gelinaya. Marka madaxda Mareykanku waxay leeyihiin weli wadahadalaa nooga socda Masar in arrintaas ay wax laga qabto. Gargaarkii wadamada Islaamka oo dhan wuxuu iskugu tegay Masar. Israa'iil way diiday in wax gargaara Gaza la geeyo. Qaramada Midoobay waxay leedahay saacado koobanaa ka dhiman isbitaalada daawooyinka ay haystaan waa go'ayaan. Wax kasta waa joogsanaya. Haddaad cusub tahay subscribe saar, haddaad cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan la mid ah ku kulmayno akhyaaray meel kasta.